بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة نمنك الله يرادو السعيد حرتي ونانيستودو تهيدو البحانتي وعرد كودو اوي هاي حسين سعيد oo lagu naaneeyo xayaag iyo aniga oo ah injiye maxamuud harti horta walaalo xagga hooyada abaan u nahay qolobka intaasaan ku dhaafaya qolada dhulbahantee saddex su'aalood ha ka jawaabeen maxay rabaan yay wax ka rabaan ilmaharti waa imisa warbar saddexdaa markaad garataan ayaa la fahmayaa ujeedadiina intaa nimankaa la yidhaahdo siciid harti oo naanaystaysu dhulbahante tahay ayaan u gudbinayaa oo weliba waxaan u gudbinayaa garaadka guud garaad jaamac garaad cali waxaan kaloo u sii dhaafinayaa garaadka garaad cabdullaahi garaad saleemaan haddaad dinaanab tirsiinyada aqoon oo dadku siduu u ku dhashay aqoon ee iska aamusa waxna ha doonanina waxna ha raadinina war intaa dhulbahante iga gaarsiiya qoladaa baran digta taariikh dhow baan rabaa dadka inaan u sheego 12 qoys oo badhan iyo hareeraheeda dega ayaa maxamuud cali shire ka ilaalin jiray qabriga inay galaan talada maxamuud hartina waa ka ilaalin jiray maxamuud harti naanaystiisu moorasaantay ahayd anigu magacan warsangeli ilmaharti kuma jiro baan idin leeyahay mar haddii sidaa ay tahay war waxa dhulbahantu aad wax ka doonaysaan ma geed baa mise waa qura ma naqaan dib isugu noqda ma idinkaa laydiin baahan yahay mise idinkaa u baahan dadkaa xoolaad leedihiin xooluhuna waxay u baahan yihiin deked ninka dekedda joogaana wuxuu u baahan yahay xoolo waa wax laysu baahan yahay laakiin reer gooniya iyo ina cabdisalaan iyo qoys iyo war waxaa waan maqlaayay shirarka noocaasa xataa waxaad garan weydeen ilka jiir taariikh weydiiya waxba kama jiraan rag iyo dumar wixii imaqlayow magacan warsan geli maaha ina harti war rag iyo dumar gayaan iyo gayaan la-aan magacan warsan geli ma aha magac harti ina hartina ma aha ma doonayo anigu siduu ku yimi inaan dadka u sheego laakiin dadkan baadida ah eele uu singeri baanahay waa baadi maba garanayo ciduu yahay qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa aan ku noqdo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare
قدومي أقل كسلو وبريري ما قال عشائي وحلو سمي لكن وبريري ويقان ضدك ورك على يقان واحد دي قماش شركة الساقعة أنا لين كتوجي لين دولة روحان لا يهي والوحبة كما تجيران وابين وابين عد أنا الله سقر إلي عانيقة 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 حراهن شيء والحراهن شيء مياد اللودين وردتك وحقيقة أكرا الشراء أو أشيغا قدم كان إنتاسان كودا فيا الحقيقة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار